بسم الله الرحمن الرحيم عيد وناكسن وهبين بتلاده أو أي 4 سو جلسو لحية لباتن كبشة مي سنة كلبكن لباتن يلح أو كبهجن سجال كبشة ذو الحجة سنة كن أفر بقول فرتن يتضبع تاريخ الهجرية كسو دوادا مركله يبرامج كي قبناها قضبضا أن يدين كوها إننا وحا كمدا mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa oo caawa ka socda koonfurta Lubnaan iyadoo dagaalamayaasha Xisbullah jilibka u aasteen ciidamada Israa'iil oo bilaabay guluf weerar oo xooggan weerarka ayaa ka socda dhowr jiho iyadoo kumanyaal ciidamada Israa'iil ah oo ay taageerayaan dababaadka dagaalka dusha sarena ay ka wadaan duqeymo diyaaradaha dagaalku ay doonayaan in ay jiiraan difaacyada qalcadaha ka samaysan ee Xisbullah ururka reer Lubnaan ayaa ka warbixiyay weerar taxaraha oo ay ka mid yihiin dabin ay u dhigeen ciidamada duulaanka ah iyadoo goobaha qaar dhabarjibin iyo duqeymo gaadmaha ay ka socdaan wararkii ugu dambeeyay ee xaaladan caawa taagan ayaan idin faahfaahin doonaa Trump oo la filayo inuu kulan degdeg ah la qaato golihiisa wasiirada xilli ay cakiran tahay arrinka wadaxaajoodka Iiraan ku dhawaad 15 qof oo haween u badan oo lagu dilay duqeyn galabtay ka dhacday waddanka Suudaan Kuuriyada Waqooyina maanta waxay riday gantaalo hor leh waxa ka mid ah gantaalada cruise-ka sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa 2 milyan oo muslimiin ah oo caaway u hoyanaya Musdalifa iyagoo birina isku diyaarinaya dawaafka xajka isla markaasna tagi doona guriga eebe ee xaramka sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ninkan murqaha weyn ee gaariga qoortiisa ku jiidaya imasaad isleedahay gaarigan waa imisatan sheeko la yaab leh arintan la xiriirtana barnaamijka ayaynu ku eegaynaa dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka qubanaha soo dhawaada marka la daawadayaal si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn hadda ku soo biir waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan halkaasi oo masiibo culus maanta ay ka dhacday iyadoo dagaaladuna ay sii socdaan sanadkii saddexaad haddaba wararkii ugu dambeeyay ee colaadan haddii aynu eegno ugu yaraan 14 qof oo u badan haween ayaa lagu dilay weerar loo adeegsaday diyaarad drone ah oo lagu qaaday suuq ku yaal magaalada Tina ee galbeedka Suudaan sida wakaaladda wararka ee AFP ay ka soo xigatay ila wareedyo dawladeed iyo qof ka badbaaday weerarka ayaa la sheegay in lala beegsaday goob haween ay ku iibinayeen cunto iyo shaah gudaha suuqa magaalada Tina oo ku taal xadka ay wadaagaan wadamada Suudaan iyo Chad qof ka badbaaday weerarka oo la hadlay warbaahinta isagoo adeegsanaya internetka ku shaqeeya dayax gacmeedka sabab la xiriira isgaarsiinta oo ka go'an dalka ayaa sheegay in dadka deegaanka ay u yaaceen goobta kadib duqeyntii isla markaasna halkaasi ay ku arkeen meydadka 14 qof oo rayid ah wuxuu sheegay qofkaasi in inta badan dadka dhintay ay ahaayeen haween nolol maalmeedkooda ka soo saaran jiray suuqa magaalada sarkaal ka tirsan dowladda Suudaan ayaa xaqiijiyay weerarka isagoo sheegay in maamulka deegaanka weli uu ku guda jiro tirakoobka khasaaraha rasmiga ah iyo qiimeynta dhaawacyada ka dhashay duqeynta dowladda Suudaan ayaa weerarka ku eedeysay ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF kuwaasi oo dagaal kula jira ciidamada dowladda tan iyo bishii April sanadkii 2023 magaalada Tina oo ku taal gobolka Darfur ee galbeedka fog ayaa sanadkan wajahaysay weerar isdaba joog ah oo ay geysteen ciidamada RSF xilli ay qaramada midoobay ka digtay macaluul baahsan oo ku soo wajahan deegaankaasi kumanaan qof ayaa horay uga barakacay magaalada iyagoo u qaxay dhinaca dalka Chad ciidamada RSF ayaa sanadkii hore si weyn ula wareegay inta badan gobolka Darfur marka laga reebo meelo xuduud ah oo ay ku jirta Tina oo ay maamulaan ciidamada wada jirka ee taageera
militariga Suudaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dagaalka socda uu sababay dhimashada 10,000 oo qof iyo barakaca in ka badan 11 milyan oo ruux, iyadoo gobolka Darfur oo Tina ay ku barakaceen ku dhawaad 1,700,000 oo qof, kuwaasi oo halis ugu jira gaajo daran. Waa hagaag wixii ku soo kordha arrimahan waynu arki doonaa. Imikana aynu eegno dhanka xiisadda gacanka Kuuriya. Taniya markii weerarka lagu qaaday waddanka Iiraan ee wadajir ay u weerareen Maraykanka iyo Iiraan, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi wuxuu xoojiyey awoodda dalkiisa, gaar ahaan tan gantaalada iyo nukleerka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta riday dhowr gantaal oo uu ku jiro hal gantaal oo nooca balastiga ah ee ridada gaaban, kuwaasi oo loo diray biyaha ku yaal xeebta galbeed ee dalkaasi, sida ay sheegtay Kuuriyada Koonfureed. Taliska ciidamada isku dhafka ah ee Kuuriyada Koonfureed ee magacooda loo soo gaabiyo ama magaciisa loo soo gaabiyo JCS ayaa war-saxaafadeed uu sheegay maanta. Waxa uu ku tilmaamay in abaarakowdii duhurnimo ee maanta meel u dhow magaalada Cheongju ee ku taal gobolka waqooyiga Pyongyang ee Kuuriyada Waqooyi gantaalkaasi laga riday. Tani waa markii ugu horeysay ee la ogaado in Kuuriyada Waqooyi ay gantaalo rido tan iyo 19 Abriil, markaasi oo ay tijaabisay dhowr gantaal oo plastic ah oo gaagaaban, kuwaasi oo ay sheegtay inay ku rakaban yihiin bambaanooyinka kala firdha. Horaantii bishii Abriil ee aynu ka soo gudubnay, Pyongyang ayaa sidoo kale sheegtay inay tijaabisay madax cusub oo bambaanooyinka kala firdha ah oo lagu rakabay gantaal plastic ah iyo hubka electromagnetic ah. Tilaabadaasi oo falanqayaashu ay sheegeen inay qayb ka tahay dadaalada lagu muujinayo awoodda Kuuriyada Waqooyi ee dagaal casri ah. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong-un ayaa bishii March waxa uu sheegay in xaaladda dalkiisa ee ah quwad hub nuclear ah in dib aan looga noqon karin, isla markaasna ballaarinta ka hortagga nuclearka ee isdifaaca ay muhiim u tahay amniga qaranka. Inkastoo qaramada midoobay cunaqabatayn ay ku soo rogtay barnaamijka hubka nuclearka iyo gantaalada plastiga ee Kuuriyada Waqooyi tan iyo 2006, haddana Pyongyang ayaa sanadihii u dambeeyey waxay dardargelisay dadaalada lagu xoojinayo hubkeeda, iyadoo uu hogaaminayo Kim, arrinkaasi oo cambaarayn kala kulmay Kuuriyada Koonfureed, Japan iyo Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta ugu baaqay Kuuriyada Waqooyi inay ka jawaabto dadaalada nabadeed ee Seoul iyo isku dayada lagu dhimayo xiisadda. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in Seoul ay sii wadi doonto hadafkeeda ah in gebi ahaanba la cirib tiro hubka nuclearka ee jasiiradda Kuuriya, iyadoo la raacayo hanaan marxaladaysan oo wax ku ool ah si xal waara loogu helo arrinta nuclearka Kuuriyada Waqooyi, iyadoo si dhowna loola shaqaynayo waxa lagu tilmaamay beesha caalamka. Laakiin Kuuriyada Waqooyi ayaa warkan waxay ka soo qaaday hadal la iska yiri, waxaana ay sheegtay in nuclearkeeda uu yahay isdifaac. Waa hagaag imikana bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xajka. Ilaa iyo hadda waxaa lagu soo warramayaa in si habsami leh xajku u socdo. Maanta 2 milyan oo muslimiin ah ayaa taagnaa banka Carafo. Caawa waxay iskugu soo urureen muslimiintan cibaadaysanaysa magaalada aagga Musdalifa, waxaana la sheegayaa in halkan ay ku tukan doonaan amaba ay ku tukadeen maghribkii iyo cishihii. Caawa halkan ayay ku nagaan doonaan. Bari subaxna insha Allah tacaala waxay isku diyaarinayaan dawaafkii iyo inay tagaan xaramka guriga Eebe. Waa tahay waxaana dadkan ka mid ah boqolaal Soomaaliya. Allah ka aqbalo cibaadada, anagana Allah naga aqbalo. Waxaan u gudbaynaa goordhow. Caawa dagaal culus ayaa ka soconaya koonfurta Lubnaan. Dagaalamayaasha Xisbullah oo jilab ka aastay, isla markaasna weerar culus oo dhabarjibin iyo dabin isugu jira dhigay. Israa'iil oo weerar ballaaran qaaday, iyo war hadda ka soo dhacay Mareykanka Gaza oo Netanyahu ku dhawaaqay oo la xiriira in la beegsaday hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas. Intaan idiin soo gudbin wararkaas iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, aynu ku hakanno kala daawadayaal. Hore waxaad la socotaan barnaamijkii qubanaha oo toos idinkaga imaanaya
istuudiyahayaga koowaad. barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. ku xirna waajibayaan oo ka dhigo wehelkaaga wararka. waa hagaag. caawa mid ka mid ah dagaaladii ugu cusla ayaa ka soconaya koonfurta Lubnaan. Israa'iil waxay go'aan ku gaartay in ay tagto ilaa iyo webiga Liidani. laakiin dagaalamayaasha Xisbullah ayaa la sheegayaa jilibka inay aasteen. Israa'iilna waxay ka weerartay koonfurta Lubnaan dhowr aag oo kala duwan. hal guuto oo cusub ayaa la geliyay, ciidamo dheeraadana waa loo yeeray. arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xisbullah bishan oo keliya la sheegay ilaa iyo 1,000 gantaallo iyo diyaaradaha droniska ka badan inay ku riday Israa'iil oo dhaawacyo badan iyo dhimasho badan loo geystay ciidanka Israa'iil. haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyay, gaar ahaan war goordhaweyta ka soo baxay ururka Xisbullah oo ay ku faafiyeen warbaahintooda, qaar ka midna laga sii daayay warbaahinta Carabta. ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa sheegaya in weerar kalena ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen koonfurta Lubnaan, halkaasi oo ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin iyadoo qayb ka ah duulaanka dhanka dhulka ee ay ka wadaan dalkaasi. Xisbullah ayaa warar kala duwan oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay beegsadeen dagaalamayaashoodu ciidamada Israa'iil ee ku sugan magaalada Shamaa ee koonfurta Lubnaan, isla markaasna 2 diyaaradood oo drones ay ku weerareen xeryaha ciidamada ee ku yaala deegaanka Baraniita. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in diyaarad drone ay ku beegsadeen gaari military oo Israa'iil ay leedahay oo ku sugnaa magaalada Binti Jabeel. sidoo kale waxay sheegeen inay soo rideen diyaarado drone oo Israa'iil ay leedahay kuwaasi oo ku duulayay hawada magaalooyinka Sarifa iyo Diyar Kiva ee koonfurta Lubnaan. war kale oo ka soo baxay Xisbullah ayaa lagu sheegay in 2 diyaaradood oo drones ah ay ku weerareen xerada madaafiicda ee ciidamada Israa'iil ee ku taal magaalada Al-Adisiya ee koonfurta Lubnaan. waxay sidoo kale sheegeen in ay beegsadeen teendooyin ciidanka Israa'iil ay ka samaysteen aagga magaalada Al-Adisiya iyo sidoo kale taangiyada ciidanka Israa'iil. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay gantaalo ku garaaceen goob ciidanka Israa'iil iskugu soo urureen iyo gaadiidkooda oo ku taal magaalada Shamaa. waxay kaloo intaa ku dareen inay beegsadeen 2 taangiyo ah nooca markaafaha oo ku sugnaa magaalada Rishaaf ee koonfurta Lubnaan. sidoo kale waxay sheegeen inay beegsadeen matoor ama dabdhaliyaha korontada oo ciidamada Israa'iil u yeel xerada Baraniita la yiraahdo. bayaan kale oo ka soo baxay Xisbullah ayaa waxa lagu sheegay in ay wadaan weerar culus oo ay kaga hortagayaan ciidanka Israa'iil. dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay xoojinayso howlgaladeeda military ee Lubnaan. Netanyahu oo hadal kooban jeediyay ka hor kulan dhanka ammaanka oo golihiisa wasiirada caawa uu la leeyahay, kaasi oo la sheegayo in lagu xoojinayo ammaanka, ayaa waxa uu sheegay in ay kordhinayaan waxa uu ku tilmaamay aagga amniga ee ku yaala dhulka Lubnaan. wuxuu sheegay in isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo ay weheliyaan ciidamada qaybahooda kala duwan ay go'aan ku qaateen ballaarinta howlgallada ay ka wadaan koonfurta Lubnaan. sida wararku sheegayaan, ciidanka Israa'iil ayaa sare u qaaday weerarada guud ahaan Lubnaan, iyadoo ciidamadu si qoto dheerna ay ugu siisiqayaan aaga kala duwan. laakiin waxaa la sheegayaa in iska caabin xooggan ay kala kulmayaan dagaalamayaasha Xisbullah. dhinaca kale, telefishinka Al Jazeera ayaa xaqiijiyay in 15 qof ay ku dhinteen ilaa iyo maanta weerarada Israa'iil ay ka wado koonfurta Lubnaan, waxaana ka mid ah meelaha la weeraray magaalada la yiraahdo Xabuush iyo Shirnaay ee koonfurta Lubnaan ku yaala. isla ku taal weeye. isla wararkan, telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay saraakiil amni oo sheegaya in ballaarinta howlgallada military ee Israa'iil ee Lubnaan looga gol leeyahay in Xisbullah loo riixo dhanka waqooyiga lagana fogeeyo koonfurta. sababtuna waxay tahay baa la yiri Xisbullah oo xoojisay weerarada duqeymaha. wargeyska iyo dacood tacaranood ayaa waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay aaminsan yihiin in haddii Xisbullah loo riixo dhanka waqooyiga Lubnaan, taasi ay yareyn karto qatarta imika jirta. Xisbullah ayaa hadda waxay adeegsanaysaa diyaarado drone ah oo gaari kara masaafo ilaa iyo 30 kiiloomitir sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. waa tahay, bal markana aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacay.
وهجاج رئيس الوزراء إسرائيل بنجامين نتنياهو أيا وحو حد كل واقعي إن عندما إسرائيل أي قادين وير خارجنا أو توصة أو لجو باكسنا يو تليها جوتوين ككتائب القسام محمد أوديح نكلا يراهدو وحنا الشيء يعني كان إنه بدلي الحداد وعيسى الدين الحداد أو دوان عيدا كإسرائيل أي كدلين مريكا غزة وزيرka gaashaandhigga Israel Katz ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay qaadeen gordhawito weerarkan lagu khaarijiyay Maxamed Udeeh waxaana la sheegay in weerarkan uu ka dhacay bartamaha Mareyka Gaza Maxamed ayaa waxa la sheegayaa in uu qayb ka ahaa dagaalamayaashii Xisbullah dagaalamayaashii Xamaas ee soo abaabulay weerarkii 7 Oktoobar ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka ururka Xisbullah raalli ahaada dhanka ururka Xamaas oo ku aadan sheegashada Israa'iil ee ah in la dilay Maxamed Udeeh oo isagoo imika la sheegay inuu yahay taliyaha guutooyinka Al-Qassam wixii ku soo korna warkan intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Allah idmo maxaa ugu dambeeya colaadda Mareykanka iyo Iiraan inkastoo wada xaajoodi ay socdaan haddana wali cabsi weyn ayaa taagan Mareykanku waxay ku andacoonayaan in weerarkii xalay ay ku qaadeen doonyo ay leeyihiin ciidamada Iiraan in ay diyaarinayeen miinooyin ay ku aasaan Mareykanka Hormuz dhinaca kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa la sheegayaa in uu la yeelan doono kulan degdeg ah golihiisa wasiirada waxaana la sheegayaa in tani ay ku soo aadayso iyadoo ay caqban yihiin wada hadaladii la doonayay in heshiis lagu gaaro dhexmara Mareykanka iyo Iiraan kulankan ayaa wuxuu ka dhici doonaa xarunta Camp David sida warbaahinta Mareykanku ay sheegayso kulankan ayaa waxa la sheegayaa sidoo kale suurtagal inay tahay in lagaga hadlo xaaladda ka dhex taagan xisbiga jamhuuriga ee Trump uu hogaamiyo maadaama ay jiraan xubno badan oo dhaliishan qabka wada xaajoodkii heshiiska lala galayo Xamaas qaarkoodna waxay aaminsan yihiin Mareykanku inuu u jilcay Iiraan waa sida hadalka loo dhigay wixii amurahan ku soo kordha waynu arki doonaa waa tahay haatan waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabay jirnay alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen waxaan idin haynaa nin qoortiisa ku jiidaya gawaari waaweyn oo xitaa basasku ay ka mid yihiin imikood arkaysaan bas ayuu ninkani jiidayaa weliba gacmaha ma ahan murqahana ma ahan qoorta ayuu xariga suranayaa ninkan waxaa la yiraahdaa magaciisa Egmonda Molina waa 49 jir wuxuu ka soo jeedaa jasiiradda Aruba jasiiradan waxay ku taal badda Caribbean laakiin waxay hoos timaadaa waddanka Netherland ama boqortooyada Netherland ninkan ayaa wuxuu qoortiisa ku jiidayaa baskan culayskiisu uu yahay ku dhawaad 10 tan weliba wuxuu soconayaa masaafo 65 tilaabo ah Egmond Molina ayaa xariga qoorta ugu xiran wuxuu ku jiiday baskan waxaana hadda lagu daray buugga waxyaabaha la yaab kale lagu kaydiyo kadib markii la xaqiijiyay inuu jabiyay rikoorka gaariga ugu culus ee qoorta lagu jiido rikoorkii hore ayaa ku dhawaad wuxuu ahaa 80 waxaana sanadkii 2024 dhigay nin u dhashay waddanka Ukraine oo lagu magacaabo Dmytro Haronitsky laakiin Molina ayaa hadda isagu wuxuu dhaafayba inta culayska uu yahay baawurkan waxaana Molina uu sheegayaa in uu yahay rikoorkii 9aad ee uu jabiyo waxaana la sheegaa in ninkan inta badan arintan ay u tahayba hiwaayad waa qoortiisa inuu ku jeedo 10 weeye anigu iskuma dayan kulley shaqada waa la kala leeyahay annaga war iyo mikrofoni waxaas noo sheegaya qalin iyo warqad laakiin wixii qoorta lagu jiidayay iyo gawaari adaan ku deynay saaxiib waa tahay inta ayaan ku soo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii oo aan ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn hadda ku soo beer aynu barnaamijka xiga insha Allah inta ka horeysa ciid mubaarak nabadgelyo